xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabeel ayaa maanta sabtida 3da Julaay iyo sheekal fadhigii labaad waxana goobjoog ka ahaa dhamaan 13 xildhibaan ee golaha deegaanka loo soo doortay iyo xogayaha fulinta dawladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye. Kalfadhigan oo lagaga hadlay qodobada faraha ayaa kala ahaa kow in xog laga siiyo hanaanka golihii hore u shaqeyn jireen golaha cusub, laba in xubnaha golahan cusub lala wadaago miisaaniyadda 2022-ka, saddex xeerka anshaxa golaha, iyo qodobka afraad oo ahaa wax ka bedelka guddi hoosaadka golaha oo xubnahan cusub laga soo xuli doono. waxaana warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey noocyada qodobada lagaga hadlay maayarka degmada Gabeel Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kalfadhigan labaad sii guddoominayay. waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiim ah. afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha allahu tacaala. ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iidaysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xilwareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uga bilaabo golaha deegaanka. Runtii qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2022-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixin na ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iidaysan doono isaguna waxa weeye samaynta guddi hoosaadyada golaha oo runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan wax ka bedelka. Awel waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi, markaa guddida iyo samaynteedana inaanu samayno. iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama shanta sane ay waxaweye golaha deegaanka ku shaqaynayaan. afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iidaysto. kalfadhigan labaad oo ka qabsaday xafiiska maayarka sidoo kale ayaa u mahadsantay golaha deegaanka degmada Gabeel maadaama ay ku dhiirodeen in labadankooda ay socoto dooda golaha deegaanka degmada Gabeel oo markii hore gelinka hore uu la qaban jiray. tii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambalyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. goluhu isla gartay culayska iyo howlaha u yaala awgeed in labada gelinba uu goluhu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo si waqti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaala. waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaanaanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. insha allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto. aada iyo aada baad u mahadsantihiin. waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabeel.